سومالي ميل كاستي جوجتو دادكا قوال كتوك دا كنول حال قاما ياشا سول سناك جاعين اي اس سي مخاطنو بدلان يهارتوا وانكاحو مهي خلقالك السياسة ديد اي كتاقل مقالة دا قروي هو يدي فدرالك امد الصوماليات امني بدن مقالة دي حريات دا الى ليها الدستور الصوماليا اس اس تان كدولة الصوماليات ماشي كسو تعبطي اي قروي وانكاحو مهي العلاش هو شقيس طيال طبعا ديلي فو موسى بيح عبدوس وادك سدي مركا ونصيب ضرر وحن لا يهي بلان قول يا قبني ما نرتين يا سول يا سراق يا عين قول يا قبني ما نرتين يا قوليستا هلا شار قرأيو هلا صوفلو قرأيو هل كاني وا هل قنكا سيدا ما استركا موسى بيح عبدي وين كسيدا ما استرينا saacadani imka 12 daqiiqo ka hor magaalada cadow yuri la yiraahdo degmada burca hoos tagta oo noo xirsi ismaan digan yihiin nimba si gaada ah loogu dilay raacabdi xirsiya xirsi ismaana hadda meedkiisa cadow yuri uu yaala hala sheer gareeyo garxaj ismaal kasto joogana hala gaarsiyo waxaan leeyahay nabado way walaacsan tahay ninka maanta arri habar yunis wax ku dhaxdinaa yaalay waa loogon doona halka la tago Hassan Aynaashe ninkii Saciid xirsiye reer weyn ee hadalka iyo hawraarta iyo abaanduulimada baayna u deynay ma garanayo wuxuu la aamusan yahay waa Hassan Aynaashe bal hada arigeega gaarsiye maade Riyalo waxaan leeyahay haga hore ee la dilay ragal maanta la dilay ba ragii uu aari lahaa way hareere tuman yihiin waxa loo baahan yahay sidii ragii hore wuxuu uga aarijin ragii loogu aaro Muusabiix Cabdiran waxaan leeyahay wartol qaa wax soo tar Ciise Muuse hubiyo rasaas soo sii go'ta cadda tiknikada kala soo bax annaga nagula dagaalanaanu ka furan intaasan leeyahay dhulbahantow rasaastu waxay ka bilaabmi doontaa Hargeysa Hargeysa ka bilaabmaysa todoba cishii la joogi maayay annaga isu bilownay gala jaamac galad Cali uu galay dagaalka cadawgayaga cadaw ka fiican loo ka furo dhulbahanta wax farabadan iyo harti wax farabadan bay damceen rasaasta inay iska turkiyaan haleela haday turuqay gobay liico hatabin gobay liico hatabin waxaan leeyahay hadda rag rasaasta xidayaan la hadlay niman hawar iyo nisoo garxajisa waxaan leeyahay ninka reer cabdi xisiyaan dhulka laga qaadin ha iska yaala meedkiisu cadow yuurare ha yaalo inuu daayo ninka meedkiisa ilama rag fara badan lala qaado yaan la qaadin arrinkayga sheeb garayo isgaarsiiya haba garxajiso habadu ninka sida ay ugu dhacday sodon iyo nin loo la qaado meeda mooyayaan meesha laga qaaday adoo yururana waan waay burcana waan waay meel kastana waan waay waan lagu soo socdaa ha waa lagu soo socdaa maanta ugu dambeynaysa halganka halas galo ila qooto iyo raxma yar habla xir habar yoonis iyo garxaj soo lamid noqdaa la doonayo sidooda balad gees qaata jabaahirta sool iyo salaag iyo cayn tog dheer iyo maroodo jeex oo kale laga helaa la doonaya tag halkanka waxaan kugu wadi dhinkada ku furtaa la doonaya war in halkaas aad dalku taagayay qabqabta waa idii salaamaya Soomaaliya soo dhawaada jid iyo tahdiidkii Muusabiixii burcu dadkii ku leenaya xabadu magaalada gobolka tog dheer bay hadda ka socotaa digaan hal degmada burco cadow yuur raymi kamid ku daadsan yahay saacadan aan idan la hadlay weeye hal la sheer gareeyo saacad yoonis waxaan leeyahay iyo habar yoonis bari war la qaybsada tiknikada meesha taala dhulbahanta way gaadoomiyeen war la qaybsada gurigeena ilaahay biyo garacdiinaba la qaybsada hadda xojin looga baahtaan la dana soo weydiiya anaga soo guura gelinaynaa ni soo weydiiya habeenan afkeeda kala haysan weyday afkeeda bay kala haysan weyday
waxaan halkan ka cambaareynayaa cid kasta oo hartiya oo muuse bixii u adeegaysa oo halkan ka harsi dhabar jabinaysay annaga halkoodii galay garaad annaga jidka jarayna guriga hargeysaanu ka goynayna agtiisa buurta sheekh waanu ka jarayna war hadda sii sheer garayo garxaj isgaarsiiya xabadu cad oo yururay ka socotaa halka meedka ragu yaalla garxajis hal isgaarsiiyo golo kasta ha lagu tuuriyeeyo meel kastoo garxajis looga daliyo dabadba gaarsiiya war waxa la iska celiyo maatayo maatada loo waayo waxa la iska celiyo odayaashii inaa cadda gude guddidii beesha garxajis bil saddex gurigaagana way kaa kaxaysaa guri kalena kuma gaarsiisayay noqonin garxajis halkan buu maanta u baahan yahay rasaastaa bilaabantayo istaagin guriga muuse biixi cabdi ku jiro inoo soo qufla inoo soo qufla guriga harti gaashaanbuurnimay ogol yihiin oo soomaalinimay ogol yihiin oo xitaarnimay ogol yihiin oo wax kasta waa la diyaar anaa idinka haya halaysoo waco BKM-ka iyo sabanka iyo T7-ka iyo suuga iyo shilkaha iyo dhishiikaha iyo shamsuutarka iyo daroonta bayraqdar TB2 ba dalba hante ee soo ilaalinaysa uu inoo soo kaxaynaya hala sheer gareeyo falow soo falow gareeya hartiyo wasaarad aynu ku dagaalamayno bejka Facebook eegana noqonayaa harti 2 million oo qof oo hartiyo soo falow gareeyaan u baahanay sayn barkaa muuse biixi oo gadilo halkani waa dib waa horo qaasashada dagaalka harti sayn muuse biixi ugu dilan doonaya soo falow gareeya 2 million oo qof oo hartiya oo galayle ka sale oo daarood leh falowga soo taabta jawaahiirta iyo halkanka SSC qaatamo iyo horusocodka iyo dhisitaanka dib u curashada dalka bayna uga jabhadeynaynaa hala soo falow gareeyo soo falow gareeyo waana inuu daqiiqad daqiiqad baan usoo gudbinaynaa nimankaa ku dhintay hadda cadow yuururan in cabdi xirsi habar yoonis aa yaala ilaah waa kugu mahad ha kaloo fara badan in dhintaan oo habar yoonis aa waxaan lahayd laakiin ha kaloo fara badan baa dhiman doona naf waliba saacaddeedii aadaysaa naf baa qanaysaa ma jirto qofkii sidaasaynu isku ognahay sidaasaynu isku ognahay ha la guulaysto guuliyo gobonnimo wixii alaale iyo wixii federaalka tababar federaalka a qaba ee garxajisa ha istiyaar gareeya ciidamadii elektriya ku jiray xasaaradda hore aaday waa inay ku soo dhawaadaan tababar culus bay raggaasi qabaan hal la ilaaliyo